السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان الدنيا تاني فوكس ولا هذا برامج كوبان وانا واهل دونا ورا الحريرة ودن كيثوبيا. برامج كنا وحن كفاقد دونا حالة عصب يحي صدهر له أو ودن كابل أو ضي كذب معلومة أن مركي أي صوب بحين كلا درست عيدا ماذا جار كاي دجان هذا سدوا كلا تنا دجان كأم حردة أي كدا عين ربشدو لوجا سوهر جدا أرنتاسي إن كستو مركي دم به أرنتاسي يدا الله شيء إن إس أفجرد لجاجا هذا قطب كان وحن كوي دونا دجان كأم حردة يدولة فدرال كاها يو مسؤولين كلا دوان أو حبسي هذا الله تحابي dilal qorsheysnaa oo dhacay iyo kuwa kale oo la qorsheeynayay oo laga hortagay afganbi deegaankaas ka dhici lahaa oo laga hortagay iyo waxaaba kale oo la xireeray arrimahan sida ay baahisay wakaaladaha kala duwan ama ay baahiyeen wakaaladaha kala duwan ee wadanka Ethiopia aan ku bilowno sida aad la wada socoteen xaaladda wadanka Ethiopia maalmihii la soo dhaafay waxa ka jiray xiisad kacsanaan oo siyaasadeed taasi oo la xiriirtay kala dirista ciidamada gaarka ee deegaanada intaas waxaa dheereeyd in deegaanka amxaradu uu ka duwanaa deegaanada kale ee wadanka Ethiopia ayna ka soo horjeedsadeen markii hore in la kala diray ciidamada gaarka ee deegaanada laakiin markii dambe waxaa dhacday in ay aqbalaan waayo golaadaan arintaas iyada ah waxayna sheegeen in ay yihiin dadka ka soo horjeeday kuwa xaq jireena sidaas oo ay tahay haddana waxaa jiray madax kala duwan oo siyaasiyiin activistyal iyo sidoo kale to qaar kamida dadka sheegay inay bulshada u dhaqdhaqaaqaan oo maalmahaas warbaahinada kala duwan ee deegaanka amxaarada afkooda ku hadlay ka sheegay in ay arintani duulaan lagu soo qaaday iyaga ay tahay waxaan soo qaadanaynaa ilaa iyo 10 qof oo xabsiyada loo taxabay oo ay gacanta ku dhigtay dawladda federaalka waddanka Ethiopia hawlgal ah ay sameeyeen guddi isku dhafa oo loo saaray arintan oo ciidamada kala duwan iyo laamaha amniga iyo masuuliyiinta deegaanka amxarada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ethiopia wasaaradda gaashaandhiga dhamaan ay iska kaashanayeen ayaa la sheegay in lagu soo qabtay ugu yaraan 10 qof oo ka mid ahaa dad lagu eedeeyay dhibaatooyin kala duwan inay ka geysan rabeen deegaanka amxarada ama ay horeba uga geysteen dawladda Ethiopia waxa ay cadeysay in dadkaasi oo ay ku jiraan suxufiyiin iyo dad u dharaaqa arrimaha bulshada ay xabsiyada u taxaabtay sidoo kale dawladda ayaa waxa ay qabatay hub iyo walxaha qarxa taas oo lagu fulin rabay falal argagixiso sida ay sheegeen sida ay cadeysay iyada oo la isku dayay in la afgambiyo ismaamulka dhaca wuqooyiga dalka Ethiopia ee amxarada ayaa waxa ay sheegtay dawladdu inay arintaas iyada ka warheshay ayna ka hortagtay xariga ayaa yimid maalmo un kadib markii sarkaal sare oo ka tirsanaa xisbiga talada haye waddanka Ethiopia ay dablay hubaysan ku toogteen gudaha deegaanka amxarada sarkaalkaasi waxa uu ahaa madaxii xisbiga barwaaqo ee dowlad deegaanka amxarada ninkaasi oo intii ay dagaaladu socdeen iyo kala aragti duwanaanshihii xaaladda siyaasadda ee waddanku intii ay taagneyd marka la fiiriyo deegaanka amxarada iyo waddanka Ethiopia si weyn uga hadli jiray qaybna ka ah xisbiga ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dhinacaasna la safna qaar ka mid ah dadka la xiray oo ay aqoonsadeen ciidamada amaanka iyo waliba sirdoonka dalka Ethiopia ayaa waxaa la sheegay in hadda ka hor ay ahaayeen dad la xiray xabsiyadana laga soo daayay markii la soo daayayna ay dhaceen isku dayo dil oo mid ka mid ah lagu dilay sarkaalkaas xisbiga BB u qaabilsanaa dowlad deegaanka amxarada inta kale tana ay ahaayeen kuwa kale oo qorsheynayay afgambi oo iyadana ay dadkaasi ka mid ahaayeen kuwa arrimahaas iyaga fulinay dawladda federaalka Ethiopia waxa ay ku dhawaaqday in ay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhana xoogaga xag jirka ah ee ismaamulka deegaanka amxarada taasi oo kicinaysa cabsida laga qabo in ay horseedi karto in mar kale uu dalka Ethiopia dagaal uu ka qarxi karo kaasi oo haatan dhex maraya qoomiyadda amxarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu badan waddanka Ethiopia iyo dawladda federaalka ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu hoggaamiyo warbixin ay soo saareen guddiga isku dhafka ah ee arrintan loo xilsaaray dawladda federaalka Ethiopia ayaa sidoo kale waxa ay cadeeyeen in 11 qof oo kale oo la raadinayo oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah iyo waliba suxufiyiin ku sugan gudaha Ethiopia iyo dibadda dalka intaba halkaas waxaa jira dadka la xirxiray ama xabsiga loo taxaabay hadda dhinacyo kala duwan ayay isugu jiraan waa activistyal waa kuwo xaq jirin oo u doodo xuquuqda deegaanka amxarada
إن وريال يوم مسؤولين لنا عور باهين تمر والبكاه اللي جري سياسيين إيو حبنا كلا دوان وحاج رمر كقار كم إذا حبناهن لشيغي إن لبادي قوبيو تسالاهن أو كسو كان ودن كمريكن كايا قراء لأي صور إغان براهو دا بلشادة وحاي كشيغين سببتا قومية دا أغوب بادن ودن كيثوبيا وكسو جيد الرزول زارة عبي أحمد وصن حلقف أغوغ جرين داد كان لبيكسان أيو إلا حرحر أيو وحا اوتا او دغايا اما اي معنه او تا او دغايان ان كليغود لا بيكسانيو سدا اي ايغو هادلكا او دغايا دلكا مسؤولكن مالمهان ان هادلهينتيسو اي سوتاي وحا و يمي تدباديه اون كدي ماركي دولاد فدرالكا اي كو دواقدي ان لا كلا ديري ليدمدا غاركا اي اي لهايان اسمامولدا تاسي او كنتي مرن iyo kala aragtid wanaansho rabshado ka dhacay dowlad deegaanka amxarada sigaara dhibaatooyin kala duwana saameyn ku yelatay deegaankaas shakhsiyaad badan oo lagu eedeeyay in ay doonayeen qorsheynta dilal kala duwan oo afar magaalo oo waaweyn oo ay ku jirto magaalada caasimadda Addis Ababa in ay doonayeen in ay dad ku dilaan dawladdu waxay sheegtay in ay arintaas iyada ka warqabto bishii horeeto ay la socdeen arrimahaasna ay Addis Ababa meela ay ugu weynayd in ay ka dhacaan la doonay hadaba marka aan fiirino xaaladda waddanka Ethiopia iyo xisadan soo cusboonaatay waxaad moodaa in Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed oo hadda fursad naadir ah haysta marka la fiiriyo kala dirista ciidamada sida uu tagray uga soo taxalusay iyo sidoo kale to deegaanka amxarada oo aad moodo inuu siyaasad ahaan laba dhinac oo waaweyn u kala qaybsamay oo ay san jireen qolo saddexaad qolo dawladda taageersan oo maamulka hadda jira ee madaxweynaha dawladda deegaanka amxarada iyo mas'uuliyiinta kale ee xisbiga barwaaqo taageersan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dhameeyay kemekano iyo sidoo kale to qayb kale to oo ciidamadii gadooday ee ninkii taliyaha u ahaan jiray ciidamada liyo booliska deegaanka amxarada tafare maamo oo maalmo ka hor muqaal uu soo galay ku sheegay dawladdu inay tacadiyo kala duwan u geysatay oo dhibaataysan xitaa inuu arrimo caafimaad dibadda waddanka Ethiopia u aado in loo diido ayuu sheegay waxaa jira oo kale to mas'uuliyiin iyo ciidamo far badan oo dawladda aan ka amar qaadanin jabhada faanana kamid ahaa haddana doonaya in ay dadweynaha kiciyaan iyagoo adeegsanaya warbaahintooda dibadda waddanka Ethiopia ka hawlgala sidaasi darteed ayuu Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed sheegay in ay qaadi doonaan talaabooyin waaweyn oo adag oo lagaga hortagayo arrimahaas iyaga waxaadna moodaa in uu dagaal hor leh ka dhax qarxay labadaasi dhinac amaba ay dagaalkan lama ogo in la isku farabaxsan doono oo dagaal foolka foola sidii Tigray ka dhacday oo kale to qoyga Ethiopia inay ka dhici doonto sidoo kale to lama ogo in arintani ay noqon doonto mid Abiy Ahmed intuu hadda gudigan u saaray ee hawlgallada iyada oo laga duulayo ninka mas'uulka ahaa ee la dilay xisbigiisa ka tirsanaa ee hawlgalkan hadda waxa lagu magac daray laba arimood oo ah afgambi dawlad deegaanka amxarada uu ka badbaaday iyo dilka mas'uulkan xisbiga barwaaqo u qaabilsanaa dawlad deegaanka amxarada arintan marka waxa ku hoos jira barnaamij kale oo ballaaran oo ah in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu doonayo hawlgal ballaaran oo guud in ay ciidamada militarygu ay ka sameeyaan gudaha waddanka Ethiopia ee si gaar ah dawlad deegaanka amxarada dadka ee dawladda ka soo horjeeda iyagana shaqo laga qabto oo iyaga oo la sheegayo inay yihiin dambiilayaal dilal geystay qorsheynayay afgambi maleegayay ku guul dareystay iyo waxyaabo la mid ah sidoo kale tan loo saarin doono mas'uuliyiin hore ee dawlad deegaanka amxarada dilal loogu geystay bal waan arki doonaa halka ay ku gabagabowdo arintan waxa xusid mudan in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waddanka Tanzania nimankii ugu awooda badnaa hadda dhinacyada haray ee dawladda ka soo horjeeda oo ahaa jabhada Ola in uu wada hadal kula leeyahay waddanka Tanzania maalmihii la soo dhaafayna wufud labada dhinac ka kala socota ee halkaasi tageen wada hadalla uu uga socday isbuucii horena wada hadalkaas uu bilowday walina aan war rasmi ah oo arrimahaasi la xireera iyo heshiis laga soo saarin laakiin la filayo in la heshiin doono marka dhinac kale marka aad ka eegto xagan waa iska soo xiray oo wuqooyiga waa soo gabagabeeyay dhinacan deegaanka oromadana hawl ayuu kula jiraa hadda oo kan wada hadalku socdo dhinaca deegaanka amxarada marka kaga furatay
وانا مده ودون يا حد ايادنا انتينا باهين انو غبغبيو او سواف ميرو سيكستبا وانا اركي دونا حالكا اي كودان بايسو اي سيدا اي حالدو نقوتو حالكا نقل سعودا ادم كلاه ودكو ما تنتين لسعو شدينا مالمهنا ربضان كا ايو هولا كلاتو اي اينا كلا مشغولي مر كلاتو اي اندي بيسو سولا بني اي برامجية تحانا والله حرير حالد سياسة دا جيسكا اي عالم كا انت وما سنتين.